taageerayaasha urursaaseed ka horseeda magaalada Berbera ayaa maanta gelinkii dambe isugu soo baxay fagaaraha khayriyada magaalada Berbera iyo kooxdooda taageero ku muujiyay iyo kooxda astaanta urursaaseed ka horseeda iyo Cali Maqoyen waxaana khayriyada kala hadlay mas'uuliyiinta urursaaseed ka horseeda magaalada Berbera iyo xogayaha urursaaseed ka horseed oo la wadaagay inay codka siiyaan urursaaseed ka horseeda ورفارسين هلا لادو حزب النباة كسابعة حزب النباة كسابعة هاقول اشتو هاقول اشتو وحالي دي الشيقية لماتها قرياشا محاوية ماتها ومالتاني وحالي دي بازيئة إن إلا يكون صدقاء رحنا والله إلا يكون صدقاء سيارو صبحنا إلا ورمو صدقاء dadka halkan taagan ee isku soo baxay xisbigeena quruxda badan ee horseed waxaan leeyahay awalba horseed iyo xaqsoorba way soo bixi jireen in magaalada aanu nahay anagu xisbiga horseed oo soo baxayna taa mas-uuliyiin xisbiga wadariya ayaa baalaha ku yiraahdeen miyaadaa tiiniin hadaa laab tiiniin waxaan ma soo saari kartiin awalba waan ka soo saari jirnay in magaalada waan ka soo saarayna xaqsoorba laga yideen وليبان خدر محمد تلفيشن كهوريال مقالة بربراء